fanaaniinta xamda qaali iyo barwaaqo qalanjo oo muddo laba bilood oo ku xirnaa mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaalada hargeysa ayaa maanta xabsiga laga sii daayey fanaaniinta barwaaqo qalanjo iyo xamda qaali ayaa waxa ay dhammaan bulshada somalilan uga mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay sidii loo sii deyn lahaa ilaahay baa mahadale maanta xorriyadeedii noo soo celiyey marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda xukuumadayada ugu horeeya mudane muuse biixi cabdi madaxweynahayaga dhammaan xukuumadda oo dhan jananka ciidamada waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihdiin saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay mucaarid iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo faamili dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta waxaanu leenahay waa mahadsantihdiin marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa asxaabta oo na garab taagnayd saxaafadda oo naga maqnayn dad waxa jira faafiyey waxaa lagu xidhay waxyaabo kale iyagoo oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskooda wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduweynaha meel kasta waa laga ogyahay waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddayda somalilan ugu horreeyay madaxweyneheena somalilan muuse biixi cabdi iyo dhammaan maxaafid mucaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay siideynteeda dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa saxaafaddana sidoo kalena fihimi ugu horreysana aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan intii niyadda nooga soo ducaysay intiina garab taagnayd gidiginba mahad baan idinka celinaynaa insha allah xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa